madaxweynaha maamulka heer shabeelle ayaa daahfuray mashaariic lagu sameynayo dib u dhiska maamulka heer shabeelle. Warkaasi waxaa magaalada Jawhari nooga soo diray wariyaheena Cabdi Shakuur Shaasha. madaxweynaha dowlad goboleedka heer shabeelle Maxamed Cabdi Waari ayaa maanta waxa uu daahfuray kulan ay soo agaasintay wasaaradda howlaha guud dibudiska iyo guriyeynta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay kala qayb qaadanaysay wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta dowlad goboleedka heer shabeelle. waxaana ujeedada qabashada kulankani uu ahaa daraasad lagu sameynayo howlaha wasaaradda howlaha guud ee dowlad goboleedka heer shabeelle siinta qalab markaasi maqal iyo muuqaal ah oo wasaaradda howlaheeda ka caawin kara iyo weliba tayeynta shaqaalaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta xukuumadda heer shabeelle. Raage Maxamed oo kamid a shaqaalaha mashruucan ayaa waxa uu sharaxaad kooban ka bixiyey ujeedada mashruucan. dadka aan dardargaraynayna waxay noqonayaan especially wasaaradda howlaha guud ee heer shabeelle inaa la fadhiisano shaqaalaheeda, agaasimayaasha waaxda, agaasimaha guud iyo wasiirada. wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta xukuumadda heer shabeelle ayaa isna waxa uu sharaxaad kooban ka bixiyey faa'iidada mashruucani u leeyahay reer heer shabeelle iyo wasaaradda howlaha guudba. marka mashruucani wuxuu naga kaalmaynayaa sida qorshuhu yahay in agaasimo guud laga bilaabo ilaa maxay ahayd agaasimayaasha waaxyaha ilaa kuwa ugu hooseeya iyo lab technicianiska materialka baarayo in lagu tayeeyo. taasaa ugu muhiimsan. waxaa kaloo ku jira sidaad presentationka ka arkayseen in fursad la siiyo dhallinyarada ka soo baxaysa iskuullada oo young graduateska loo yaqaano si ay xirfad ugu bartaan ay ku shaqaysan karaan. Saadiq Cabdullaahi Cabdi oo ah wasiirka wasaaradda howlaha guud dibudhiska iyo guriyeynta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in maamul goboleedka heer shabeelle si gaara wasaaradda howlaha guud ay isha ugu hayso wax badanna ay kala shaqayn doonaan inta uu socdo mashruucani. weliba maamulku runtii maamulada kale waa ka dambeeyey in badan oo ka horumarsan baa jira. marka muhiimad gaar ah ayaanu siinaynaa ay ugu horeyso inay helaan wax allaala wixii facility ah oo ay ku shaqayn lahayn. xataa waxaan ka caawin doonaa naqshadaynta iyo qiimaynta dhismayaasha dowladda ee aanu rabno inaan la kaalmayn ana ula tagno muxuu ahaa donoriska ama madasha aan kaabayaasha dhaqaalaha oo annagu aan liid ka nahay. marka si kooban waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo mar labaad madaxweynaha oo runtii dadaal adag ka galay in muxuu ahaa muddadan kooban aan arkayno muxuu ahaa sida aad hadda u shaqaynaysaan. xaqiiqdiina waxaan ku garab taagannahay inaan mashaariicda horumarineed oo la keenayo gobolkan aan iska kaashano. madaxweynaha dowlad goboleedka heer shabeelle Maxamed Cabdi Waari ayaa tilmaamay faa'iidada mashruucani uu u leeyahay reer heer shabeelle, waxaana wasaaradaha xukuumadda heer shabeelle uu ku dhiirigeliyey in ay ku daydaan wasiirka wasaaradda howlaha guud si ay u qabtaan waxqabad muuqda. runtii waa fiican tahay dhowr mataqaanaa dhismo in ama naloo dayactiro ama naloo qiimeeyo ama laakiin waxa noogu muhiimsan oo aan isleenahay mashruucan waa ka heli doontaan haddii siday tahay loo isticmaalo. waxa ugu muhiimsan kow horta inaan aqoon aan idinkala harno runtii wax walba aqoonta u ah ee saldhig inaan tiim ama hore u jiray ama dhallinyarada cusub oo injineerada hadda soo baxaysa awood la siiyo, la imbaawar gareeyo si iyagu ay mataqaanaa howlaha mashaariicda ee heer shabeelle ka fuli doono biidni illaahi tacaala, iyo dhismayaasha dadka shicibku ay dhisan doonaan iyo dhismayaasha dowladda oo burbursan iyagu ay intay assessment ugu sameeyaan adigana idila kaashadaan inaan horta meeshaas gaarno ayaan rajaynaynaa, oo aan aqoontaas iyo empowermentigaas inaan idinkala harno. xildhibaanada iyo wasiirada kale oo heer shabeelle adigana waad aragtaan wasaaradda howlaha guud wasiirada waxaa laga rabaa wasiir walba inuu wasaaraddiisa uu mataanka ku yahay oo federaalka inuu sidaas oo kale ula shaqeeyo oo sidaas oo kaleeto mataqaanaa aragtidiisa ugu gudbiyo oo soo xudxudo oo soo qalqaaliyo oo soo tuugtuugo oo soo baryo oo wanaagga heer shabeelle u muujiyo
sabab mashruucan ayaa noqonaya kii ugu horeeyay oo noociisa oo ay ka faa'iideysato xukuumadda uu hoggaaminayo madaxweyne maxamed cabdiwaare waxaana la filayaa gabagabada mashruucani inay ka soo baxaan waxyaabo badan oo faa'iido u leh ummadda reer hirshabeelle cabdishakuur shaasha rtn jowhar